بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإذن سلام أصحابتي إذا قاليك إمال غلبو أدوني ذكا جوكتان كسو دو هذا جنال كيغ في هيم بيوتي هدي إيمان تكو غوريس جنال كيغا خوري أوسي يقل سبسكرايب تانا نو طابو كدب جنبالي الكفروسي يادو هشيد موقال دو عصب وان صوض إن شاء الله ما أنتم حائدين هيا أصحابي ما أنتم حائدين ودا سيدو وقفوض اللي ساقا بابين كار مدمدو وقفراها كركودا حصول دا جلبها إي هدي أمدمدو قونية اللي هذا كل كل ها وكله إن مرك أصحابي وحياه بعد وفوت جرجا عن أتكلم كاتد أيها كسمية صندورنا إن ضد بدن أيها فرها كركود مدمدو كل محاك هنا وعي مدمدو جاس قبلها بدن ما دام علبت إرقان بيكل الهدية استعمالش جعان تمقار كذا أيها كاد من أي أفرها كركود أيها مدمدو كويلا نيسا إن سيد وكل كل كلها بدن عدد كوي كمدو يهين حصول ضو وكل وي كمدو بكران يجيل بها مرك هدية أهرب تدينا إسك عديس أو جرجا هل نوع كونغضو alaabtan isticmaal ayaan ku leeyahay in waxyaalo aad u badan ayaa ka faa'iidi doonta si dhaqsiya ayuun kaaga go'i doona hadii aad madmadowgaas qabtid soo dhawaada walaalahayga inta waxa ku heystaa jab nyaanya ah geedka karootada lagu hoola ayaa ku soo hoolay hadaa rabto waa soo shiida kartaa muhiimadda waxa u baahanahay waa biyaha nyaanyada intana waxaan ku heystaa jab liin dhanaan ah liinta iyo nyaanyada oo kaliya asxaabe isku dareyna waa maya fadlan dhameeso fiidiyo ilaa dhamaadkiisa si aad u ogaatid waxa baha madmadow baabiin karo si waliba dhaqsiyana kaaga goyn karo hadii alaab dhaqaysid ama aad rabtid in aad dhulka nadiifisid fadlan isticmaal gloves-yada loogu talagalay waayo waxa rabta soomaa gacantaada inay ku qurux badnaato hadii kala gacanta ayaa kala noqonaysa oo madmadow iyo cadaan isku jiro ayay ka noqonaysa marka ku dadaal mar walba adigoo howlahaaga heesta ayaa gacantaadana laga shaqeyn kara oo la iska ilaalin kara waxyaalaha madmadowga ku keeni kara asxaabey marka ay soo dhawaada walaalahayga inta waxaa ku heystaa nyaanyadii biyaheeda iyo maxay ahayd linaanti hadda waxa ku soo darsanayna qaado bakin soodada gabdh badan ayaa isoo weediyay oo ay dhahay bakin soodada iyo bakin powderka iskumid ma asxaabey waa kan sidaan u taala bakin soodada macmacaanka ayaa lagu darsadaa in bakin powderkana waxaa lagu daraa ee macmacaanka ayaa asna lagu daraa balse way kala duwan yihiin bakin soodada waxyaalaha aad u far badan ayay u fiican tahay nadaafada oo kale hadaa jikada ku nadaafsanaysid hadii kaloriinta ay ka dhamaato dharka waa ku dhaqan kartaa hadii aad rabtid inay madmadowga kaa goysa sidaan oo kale waa u isticmaali kartaa maasha allah macmacaanka sidoo kale waa ku darsa kartaa wax ee diideysa male asxaabteeda su-aalaheeda way igu soo laalaabatay balse waa filayaa inaad fahanteen inta waxaa ku heystaa daawada ilkaha lagu cadaysto sidaan ayay u taalaa midda ani heysta ay nuucaan waaye adita haysida ayaa isticmaali kartaa koligeed haddaa haysatid iyo haddaa mid kale haysatid waa isku mid bis muhiimaddu waxay tahay inaad koligeed ama daawada ilkaha lagu caday aad ku darsatid marka hal qaada ayaa kusoo darsanaynaa qaadada isticmaalay waa qaadadaan yar haddaad rabto inaad wax badan samaysato waa ka badsan kartaa alaabtan isbuuci hal mar soo isticmaal maadaama aad faa'iido badan ay u leedahay haddaa awoodo laba jeer isbuuci waa isticmaali kartaa balse waxaa kuu hubaa in ay sidii la yaab leh ama si dhaqsiya si cajiiba ay kaaga goynaysa madmadowga faraha ama haddii madmadow aa ku leedahay kalkilaha xusulada iyo meelo kala duwan soo isticmaal alaabteeda walaasheeda qaaliga ah waa ka faa'iidi doontaan hadda ka hor ayaa janalkayga mar soo geliyey balse way kala duwanaayeen qaabka hore usoo geliyey iyo qaabkan way kala duwan yihiin qaabkii aan hore usoo geliyeen aada ayuu u fiicnaay qaabkaana soo tijaabiyey insha allah hadda intaan ayaa isku qasanaynaa si fiican ayaan u walaaqaynaa wax kuuskuusa ma lahan balse waxaan rabnaa intii shay oo aan isku darnay inaan isku qasno soomaha asxaabey marka waxaa sameynaysaa isbuuci hal mar laba mar waa soo marsan kartaa maasha allah waa alaab aan caadi ahaynin dhaqso kaa goynaysa madmadowga iyo wixii markaas haddaa xitaa faruuryaha madmadowga ku leedahay dad waxaa jira bushumaha ka madmadow haddii bushumaha aa ka madmadowda xitaa waa isticmaali kartaa oo bushumaha oo keliya ayaa marinaysaa sidoo kale haddaa faraha korkooda rabtid inaad mariso gacanta dhan ma wada marinaysid bis waxaa marinaysaa faraha korkooda inti meel oo kaa madow xusuulada xusulka oo keliya inti kaa madow ayaa marina gacanta dhan ma marinaysid sidoo kale jilibka haddaa madmadow ku leedahay jilibka inti kaa madow ayaa marinaysaa ee jilibka macala lugta dhan ma marinaysid waan filayaa inaad fahanteen hadda waxaa ku darsanaynaa liin liintan aada ayay u fiican tahay asxaabey wasaqda ayay goysaa maasha allah lagama sheekeyn karo haddaa isticmaalaysa huruud liin intaa ku miirato wejiga waa marsan kartaa gacmaha waa ku dhalaalsan kartaa
عادي ماها أصحاب تيدو فنان كأدي وفي عن تهلينتا ما شاء الله انتا شيء اسكو درسانينا واسكو قصينا إلا اسفي عن اسكو كين قسمان وجيدا أذيك نماها جليع نماها قاب في عن أول مرسك رواية أفر شيء وقروا أكهلي كرتد أيا استعمالنا قعمها وقروح دوض أذيك أيا لقاربا إن أكو داشد وايو هدا ما انتك استألاب لقدد لولو ترتيرتيد isbeddel weyn ayaa kugu dhacay intaas waa inaa marsatid faraha madmadooga meesha aad ku leedahay faraha korkooda gacanta korkooda ha wada marinin hadaa gacanta korkeeda wada marisid gacanta korkeeda dhan ayaa wada cadaaneyso meesha madmadooga aad ku leedahay hadana madmadoogu wuu ku sii haraaya balse marka meesha bis aad marsatid meesha ayay madmadoogu ka jareysaa gacantaada inteeda kale caadi ayay ku taa masha allah asxaabi alaabtan caadi ma ahan hadii ay kaa jilacdo aween waxa ku badsan kartaa bukasowdada hadii ay kaa adkaatana liinta ayaa ku sii darsan kartaa insha allah ama nyaanyada wixii markaas ee aa isticmaalaysa wax ka mid ah alaabtan asxaabteeda caadi maa soo tijaabiya gabdho badan ayaa kusoo faa'iideen fiidiyoogii hore aan soo geliyay fiidiyoogaana maasha allah kii hore wax yar ayuu ka duwan yahay balse waa alaab aan tijaabiyay oo faa'iido weyn u leh madmadowyada kaabinayso sidoo kale kilkisha haddaa mar sanaysid waa inta kaamidoo bis inaa marisid oo kilkisha dhan inaada marinin inta yariista isleedaa way kaamidoodahay oo keliya marso jilbahana sida oo kale asxaabteeda waa alaab aan caadi ahayn ka faa'iideysta ayaa idin leeyahay haddaa madmadoogaas ku leedihiin faraha korkooda iyo inta shay aan soo sheegay aada ayay idinkaga nadiifinaysaa wayna idinka dhaqaysaa waana ku mahadsantihiin asxaabee sida wanaagsan sida quruxda badan leh oo jarnalkayga ugu xiran tihiin haddii uu fiidiyogan ku cajabiyo ama aad ka heshay laagta noo saar asxaabtaada ehelkaaga la sii sheergareey oo la sii wadaag ayaan ku leeyahay kuminti qurux badan hoos noogu reeb kumintiga dhiirigelin ayuu nooya asxaabteeda waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad fiidiyogan fiidiyoga xigo intaa ku kulmeen waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu